السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كل وناسان دولشة قيمة هي قدر انت شرفت من قبل كسر وهذا channel كان يوتيوب كان كلنا يخلنا كوركا وعشان توصل يقصوا بدنا وركي وجد بيد قال ذاك بلا ما يقيبك كم إذا ودنا كإثيوبيا عندما تقرأ يسوع كل عيدا كفدرال كإثيوبيا يا حل كان الشيء يدقال حقنا وكم ريال دقنا كم إذا دل كاس إثيوبيا إذا ما ظهر له قناة تي بي ال اف يا سر رسمي حل يسوع اللي دقال كلا حي عيدا كفدرال كإثيوبيا إذا ولا حل كان سر رسمي على قارن على هذه بدون كده دقال كاس إثيوبيا اسمه كان سر رسمي على قارن رئيسنا dalka Itoobiya Dr. Abiy Ahmed ayaa sheegay in xasuuqa lagu hayo Tigreega xilliga la sii loo jibaro dagaalada ayaa ka socda qaybo kamid ah dalka Itoobiya waxaana jirta in lagu qaaday madaafiic aad u culus iyo sidoo kale irkay dhulka waa laga wareey deegaano ka tirsan Tigreega magaalada Maqale ee caasimada Tigreega ayaa la sheegay in ciidamada Itoobiya ay halkaasi duqeymo irka ka geysteen waxaa jirta in shacabka halkaasi ka qaxay gabi ahaan xilligan dagaal ka socda qaybo Itoobiya shacabka Tigreega oo sheegay in dagaalka lagu hayo oo haatan yahay kii aad ugu xumaa rasuulaha Itoobiya oo sheegay isla markaa warbaahinta la hadlay in dagaalka TPLF xilligan soo cusbanaaday ayagu ay salka ku hayaan iyagoo dib u soo rogaal celiyay ciidamada dalka Itoobiya gaar ahaan ciidanka federaalka Itoobiya ayaa xilligan dagaalo xooggan kula jira ciidanka TPLF ciidamada TPLF ayaa sheegay in dagaalka haatan dib u bilaamay ay salka ku hayo dhoolka fara badan ee habdooyinkii dambe ciidanka TPLF ay ka qabsanayeen amxaarada iyo sidoo kale ciidanka federaalka Itoobiya magaalada Maqale oo la sheegay in ay ku dhaceen kumanaana gargaar ah oo ay hay'adaha gargaarka halkaasi la gaarsiiyay waxaana jirta in ay jiraan kaalmashiyaal oo aad u tiro badan oo ciidanka federaalka Itoobiya laga gaarsiiyay isla markaana gabi ahaan bay bilqaysteen ciidanka TPLF magaalada Maqale oo caasimada TPLF ayaa la sheegay in dagaal xulul soo ka socdo wala ay jiraan ciidanka TPLF intii ashiiska lagu jiray xilligan ay soo rabaliyeen isla markaana hub tiro badan xilligan la soo baxay dagaalka ayaa wali wuxuu ka socdaa qaybo kamid ah Itoobiya ayaa xilligan waxa uu ku soo waramayaan in wali dagaal ka socdo qaybo kamid ah Itoobiya ilaa haatan ay jiraan in dhawaaq rasaasta qaybo kamid ah Itoobiya laga maqlayo shacabka gabi ahaan Tigreega ay ka qaxay qaybo kamid ah Itoobiya wala ay jiraan in dagaalada halkaas ka socda Itoobiya xilligan soo rogaal celiyay horay ahayd markii dagaal xooggan halkaas ku dhaxmaray ciidanka Itoobiya iyo ciidamada TPLF isla markaana ay laga qabsaday magaalada Maqale ee caasimada Tigreega waxaana jirta ciidamada TPLF in xilligan ay soo rogaal celiyaan dagaalka isla markaana xilligan jawi kala kulmaan ciidanka federaalka Itoobiya waxaana wararku inta ku darayaan in caawa iyo sidoo kale xalay laga maqlay dhawaaq rasaas aad u xooggan oo laba dhinac bay adeegsanayaan walo ay asir rasmi ah heshiiskiina wadada la kala dhaxdhigay ciidanka Tigreega ciidanka federaalka Itoobiya oo si rasmi ah u dhaqan garin jamaacada TPLF ayaa inta lagu jiray hadalada heshiinta labada dhinac ayaa ilaa haatan waxaa jirta in hubka ugu badnaa xilligan la soo baxeen waxaana jirta in ay qabteen maxaabiis aad u tiro badan isla markaana laga qabtay ciidanka federaalka Itoobiya ay gacanta ku dhigaan jamaacada TPLF isla markaana si rasmi ah u soo bandhigayeen رئيس الوزراء Itoobiya Dr. Abiy Ahmed oo baahinta qaybaha kala duwan kula hadlay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya ayaa sheegay in Tigreega xilligan uu soo rogaal celiyay dagaalkiisa markaana xilligan ay rabaan in xasuuq gaarsiiyaan ciidanka federaalka Itoobiya walow ra'iisul wasaaruhu sheegay in ciidamadu ay iska caabiyaan weerarka bahalnimada ay soo qaadeen jamaacada TPLF isla markaana xilligan ay kala hortageen dagaal aad u culus warar kala duwan ka soo baxaya dagaalada ka soo Itoobiya walow aysan jirin wax rasmi ah laga helay dagaalada